بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومحمود راس إيه قيبت لبعض جاسكا إيه برامشيدي أن لها وصوب بنك دراسة بنك سميي لاتين أمريكا إيه جيسكا أفريكا دول داشي دال كسميستي قيبت كوباد هر رحبي أحيط قيبت لبعض كسود واد برامش قيبت لبعض كساب سنتاي تخلقو إنو كم من نغضو أجنده دولة ديريانكا رئيس وعن marka dawladdu markay gaas rajo ka qabto inay dhul ka heshay batrool shirkada waaweyn oo maalgeliya ayay waxay la galay heshiis wax wada qaybsi ama production sharing agreement. marka dawladdu waxay u hibeen shirkad laha shidaalka inay baari karto ay sakuuniyad buuxda ku siinaysa shirkadu shidaalka markay baadho ay ku taabo khasaarto ay wax ka hesho waxay markaa heshiis kula galaysaa kharashkii ka galay maalgelinta inay in muddo ah kusoo ceshato. tusaale ahaan waxa weeye maalgelinta dowladda waxbay gelin kulay haba yaraatee shirkaduna lacagta inta badan ee baaritaanka quditaanka warshadaha dhisidiisii bay gelin kadib muddaa lagula heshiin inay wixii soo baxay faa'iido ka qaadato dowladdiina faa'iidada ay qaadanayso sidii hadda dolaha wakiiladu ay ansixiyeen ee Ethiopia masalan qolkiiba konton buu dowladda dhexe yeelan iyo goboladii kale qolkiiba konton deegaankii laga soo saaray khayraadkaas shidaal keliya ma aha waxa la hadalhaye waa tusaale ahaan maanka wadna ayay yeelan marka shirkadii wixii ka soo hadha ayay qolkiiba konton iyo kontonkani ku xidhan tahay ee lagula heshiiyo marka su-aalahaatan qaadana cad matalan haddii dowladda dhexe baaritaanka shidaalka ay qudida ay warshadeynta ay $1 billion geliso oo maraykana waxaa laga yaabaa shirkadii waxaan qodaysay soo saaraysa in $20 billion ay geliso ama shirkadihii ay geliyaan marka haddii lagula heshiiyo muddo 20 sano ah in ay magdhow u qaadato lacagihii kasoo baxay kharashka ka galay oo laga yaabo sanad walba faa'iidada wax soo saarka gaaskaas iyo shidaalkaasi ama khayraadkaasiba uu noqdo $1 billion. halka bilyan 110 bay ku yeelanay dowladdii dhexe oo 100 milyana 110na waxaa ku yeelanay deegaankii oo iyadana 100 milyana waa marka yacni heshiisku uu noqdo 20 sano inay magdhow ku qaadato oo 800 milyan iyadoo sanad walba ay hesho shirkadii haddii 20 sano ay wax iska bedelaan tal 1 bilyan oo ay maalgelisay dowladda 20 bilyan oo ay shirkadu maalgelisay haddii la dhaho 30 sano ay ku qaadato magdhowgiis sanad walbana faa'iida soo baxaysa 1 bilyan noqoto dowladda dhexe waxay qaadan 5.20 2.5 milyan bay sanad yeelisa dowladda deegaankuna 5.20 milyan bay sanad yeelisa shirkadda maadaama xilli dheer ay faa'iidadii helayso 5.20 bay markaa qaadanaysa 5.5 milyan bay helaysa tusaale kale waxa weeye 1 bilyan bay dowladda dhex gelisay 20 bilyan bay shirkadii gelisay haddii lagula heshiiyo 40 sano inay faa'iidadeedi kusoo ceshato oo sanad walba 1 bilyan la helayo dowladda dhexe waxay helaysaa 30% wax 3.5 milyan dowladda deegaanka waxay helaysaa 30% oo 3.5 milyan marka shirkadii muddo 40 sano ah ayaa 4.5 milyan sanad walba helaysa waa tusaale ahaan sida loo maalgeliyo maalgelinta inta badan gaasaska iyo shidaalka ku baxaya warshadaynta baadhitaanka dhoofintana 20 bilyan ka yar inayna shirkada gelinaynin bay u badan tahay marka taasaa horta marka hore in la baraaruga laakiin boqolkiiba kontonka dowladda dhexe qaadanaya boqolkiiba deegaanka kontonkii qaadanaya macnaheedu in wixii kasoo baxay oo dhan ma aha wixii shirkada magdhow ay u qaadanayso muddada intaa la eg wixii kasoo hadha ayaa half half loo qaybsanayaa weye macnaheedu siday ku timidna waan falanqayn doonaa khayraadka guud ee Ethiopia ee dhulka ku jira laga hadlayay khayraadka guudna waxaa ugu badan ee iskale waa oromo marka laga soo tago gaaska iyo shidaalka gobolkeena ku jira wayahay marka ajendaha deegaanka marka la eego dakhliga iyo batroolka
madama ay laga maarmaan tahay in qaybinta mashaariicda horumarineed lagu saleeyo degmo walba iyo wax soo saarkeeda. Degmada haddayn waxbaba soo saarin, in naas nuujiyo may noqon wax fara badan ma filan karto, laakiin degmada inay wax soo saar leedahay, mashaariicda diyaarsanaysa wax soo saarkeedaasaa lagu saleyn. Waxaa lagu saleyn baahida ay qabaan. Matalan, haddiiba waxbaba soo saar aynan lahayn, adeega dadweynaha unbaa loo diyay, laakiin horumarin fara badan inayn hiigsanin bay u badan tahay. Sida degmada kale, shidaal xoolo leh, beero leh, gaas leh, iyo mid aan waxbaba lahayn, baahideedu baa la dabooli mooyaane, lagu bays karayn maayo in horumarin fara badan laga sameeyo sida sharciga. Dakhliga ay degmadu soo hoyn karto, matalan canshuurta xoolaha, canshuurta dadka, canshuurta mishaarooyinka, canshuurta waxyaabaha soo gelaya, waa dakhli bay soo hoyn karta. Canshuurta waxyaabaha ay kasoo baxayay miraha, beeraha, xoolaha, dakhligaana waa wax lagu bays garaynayo marka la horumarinayo mashaariic loo samaynayo. Waxaa kaloo lagu salaynayaa degmo walba xirfadlayaasha degmada jooga, waxayna xirfad u lahayn hadday dhahdaan in lagu maalgeliyo xirfadlayaashii in meelaha looga keeno ayay noqoni. Marka in marka hore xirfadlayaasha waxay dalbanayaan lasii dhiso ayaa inta badan sharcigu qabaa. Nidaamka go-aan qaadashada oo degmadu qabeelayaal bay kooban tahay, qabeelaygii lagala soo tashado, degmadii u yimaado, degmadii zoonkii keento, zoonkii gobolka u gudbiyo, gobolka mashaariicda waaweyn uu gudbinayo maalgelinta uu ku daro loo gudbinayo magaalada madaxda weyn. Marka top bottom up baa hay ah, yani aada loo buunbuuninaya, yani la tixgelinaya, top down wax la yeedhiyo kor laga soo yeedhiyo ma badnaani. Marka nidaamka go-aan qaadashadu way ku xiran tahay mashaariicda sida loo maalgelinayo. Waxaa kaloo la tixgeliyaa mudnaan in la siiyo tacdiyadii ka dhacay degmadaas si gaara loo geysta, haddii in badan la dayacay, haddii aan iskuul lahaan jirin degmadii la ekeydo lahayd, waxyaabahaasoo dhan waa la tixgelinayaa. Marka dakhligaas marka gaaska iyo batroolka kasoo gala waddanka, waa laga maarmaan inuu ka mid noqdo ajenda kasta oo dowladeed, laga soo bilaabo min tuulo ilaa iyo deegaan. Yani saasay laga maarmaan u tahay. Markaan leenahay ajendaha deegaanka waa inuu shidaalka qaybsigiisa dakhliga mar walba ka mid noqdo, bal degmada horumarinteedii iyo mashaariicdeedii baa laga hadlayaa. Marka maxaa gaaskii waddankeena kasoo baxay inaga soo gaadhay bay ku salaynayaan mar walba ka hadlayaan, heer tuulaa laga hadlaya, heer tuulo. Marka nidaam baa jira loogu wareejinayo maaliyaddaas gobolka, wixii shidaalka kasoo baxa nidaam lagu wareejiyo. Marka su-aalaha dowladihi aynu usoo qaadanaynay ee daraasada aynu ka samaynay, dhowr model baa la qaataa. Modelka koowaad waxaa aada u practice gareeyo markii horeysayba soo saaray waddanka Ecuador ba aada u tixgeliyay. Marka mashaariic khaasa ayuu deegaanka soo diyaarsanaya. Waxaa loo samaynayaa mashaariicda marka sanduuq maalgelineed, halkaas waxaa awood badan ku leh dowladdii dhexe oo weli leglig haysata qumbihii, waayo dowladda deegaanka waxaa loo oranayaa mashaariic soo diyaarsada. Mashaariicdii baa la kala yar hufi dowladdii dhexaa maalgelinaysa oo samaynaysa partial execution, qayb ka mida fulin, weliba inta badan bay fulin. Way monitor garayn iyadaa wixii input galayay iyo inuu sax yahay timekii, lacagihii, waqtigii, qalabkii, iyagaa baadh iyaa samayn. Evaluation bay samayn, macnihii wixii kasoo baxay natiijaha inuu run yahay, inuu meesha loogu talagalay yahay, iyagiiba haddana qaadani doorkii. Marka u dambeysa wixii la rabay in back assessment inuu gaadhay isbedelkii la rabay inuu sameeyey in kaleeto, dowladda dhexe haddana faraha ku haynaysa. Marka moralkan in badan baa yaa la isticmaalaa oo dowlado kalena way isticmaaleen, laakiin waxay ku xidhan tahay dowladda federaalka ee maalgelintan samaynaysa, sanduuqa u samaynaysa ay sida ugu hagar baxdo iyo sida good governance-geedu run u yahay oo ay tayo u leedahay ay ku xidhan tahay. Modelka labaad waxaa isticmaalay Kenya isticmaasha, matalan Kenya iyadoo la eegiyo baahida degmooyinka ka jira, tirada dadka, tacdiyadii dadka la horay loogu geysta, waxaa la ansixinayaa xeer lagu dheelitiro waxaasoo dhan oo deegaankaasi uu ku dalban karo kuna fulin karo mashaariicdiisa horumarineed. Marka the region develops the institutional framework, gobolkii ama deegaankaasi wuxuu samaysanayaa nidaamkii nidaam dowladeed oo lagu maareeyo
وحي خيرات هاولها مشاريع لسين اللي فلي جيني كاونت سيستم بيست ما شاء الله دقم دقم والمعنى هذا دقم هذا سوي حصود يا أرسني مشاريع ذي دي إيه ذا صندوق أو سميس إيه ذا إنستيتيوشن كي فلين لها مشاريع ذا صورنا سميس سميس أو طيري دي سميس سميس مع مشاريع ذا إنستيتيوشن فريم ورك جاس فلين تي سي طيري كوري سي والو مال كلينيم كاس مشاريع يدو فشين يدو كنترول يدو مونيتر كلينيس موديل كلابات بوح كاسنا موديل كسد حدو حلق انت عبالي أرجنتينا كمرك وهريس أرجنتينا وحوي عنشور عرص أيال ساري يا شركة دي شيدالك سو ساري وردن ولو جويني ديجاك لقونا كلا شوبيس Human Resource Development Fund District Development Fund Direct Cash Transfer يعني صندوقيا اللو سميساني هرمارنتي شعبكا iyo tayntiisi shaqaalihi horumarintii degmada iyo mashaariic deedii marka canshuurta badan ee laga goynayo deegaanku waxay ka mid noqonaysaa faa'iido qaybsiga shirkadaha shirkadihii marka haday booskii wax konton qaadato booskii wax konton ki soo haray canshuur ahaan baa loogu goynayaa oo dheeraad ku ah shirkadii oo gobolku iyo degmadu ay ka goosanayaan oo iyagu lacag meel ay dhiganayaan oo lacagta horumarin ay ku samaysanayaan marka saddexda model way kala yar duwan laakiin in badan bay isu yar egyihiin marka saddexda model ayaa la dhisayaa oo marka horeba la heshiinayaa marka la heshiiyana lagu maalgelinayaa degmooyinkii iyo shacabkii horumarintiis marka lagu maalgelin haddii dowladda dhexe dhaadanaya fulinayna wan kalsoonidiina waan ka qabnahay waad ogtiina yartahay waa idi baamantaya fara badan lahayn mana aynaan soo arkin inagoo intii layna maalgeliyo haddana daacad laynoo noqdo marka modeladan sameynteeda teeba inoo fiican yaa lagala tashanaya yaa samayn doonaba modelka la qaadan doono kuma mid ka duwan baa la samayn miskuuna la qaado waxaas oo idil weysii dhimin yihiin marka siyaasaddii lagu fulin lahaa mashaariicdaas ama implementation policy waa in la wada sameeyo oo aan liinoo yeedhinin ay aada lagama maarmaan u tahay waxaa ka mid ah implementation policy institutional framework ama shirkado aynu leenahay iyo haykal dowladeed iyo policy system marka aynu samayno capacity-gooda in la qiimeeyo capacity tayada ay shirkadahaasi ay shidaalkan tay lacagta u qaataan mashaariic u diyaariyaan u fuliyaan dadweynihii buffer tage uga saari karaan oo horumarin karaan tayadii ay lahayd haykalkaasi iyo organizational capacity assessment lagu sameynayo yaa la qiimeynayaa tayadiisi iyo goldalooyinkiisi marka la qiimeeyo kadib waxaa la soo saarayaa critical area meelaha ay dowladooyinkaasi u badan yihiin ee in la kaba mooye eena laga maarmaan ahayn wixii in shirkadaasi waxba fuliso okay markii guldoleelooyinka la helo ayaa waxaa la soo saarayaa marka capacity building package tayayntii marka guldoleelooyinkaas oo dhan baa la soo saarayaa marka inagoo shirkad iyo haykal dowladeed dhisnay soo saarnay wixii laga kabi lahaa develop garaynay ama horumarinay sidii loo kabi lahaa oo package dhan oo dhaqaale ku dhisan loo sameeyey ayaa marka power sharing imanaya marka power sharing waa maxay waa awood qaybsigi marka awood qaybsigi who's doing what when and how yaa maxay qabanaya oo goorma qabanaya oo sidee u qabanaya in la develop gareeyo oo lagu heshiiyo dowladda dhexe dowladda deegaanka iyo zone iyo degmada inay ku heshiiyaan marka waxaa ka mid ah implementation fulintan waxaan yaa fulinay boqolkiiba bool boqolkiiba konton boqolkiiba sideed waxaa laga yaabaa marmar shaqaatka in laad wixii qalab ee waaweyn ee lasoo iibinayo ee dibad laga keenayo doorka dowladda dhexe qaadato yaa laga yaabaa in si u badan tahay inay way yeelaan dowladaha intooda badan waxaa laga yaabaa wixii qalab ee yaryar ee gudaha laga iibinayo in laad doorka deegaanka qaato waxaa laga yaabaa mashruucan fulintiisii magacaabidii qofkii hogaaminayey qofkii shaqaalaha sameynayey in zoonku uu qaataa laga yaabaa waxaa laga yaabaa shaqaalaha inta laga heli karay xirfadla degmada jooga inaan meel kalaha loo doonin la yidhaahdo haddii degmadii laga waayo zoonka haddii laga waayo gobolka haddii laga waayo marka loo doon magaal madaxdii wii dadkii fulinay marka implementation kaasi waa in si la qoro lasii qoroliya see shaqada wadideeda loo qaybsanaya shaqada wadideedu waxaa garab socda monitoring wixii input ahaa ee la gelinayay timekii dhaqaalihii lacagtii schedule-ladii wixii yani yaa qiimeynaya wixii inuu si saxa u galay
oo 10 qof oo ka shaqeynaysa mashruuca ay daily imanayeen oo ay shaqeynayeen 8 saacadood maalintii oo alaabta intaas shamiita intaas oo gaadhi waa qalab la gelinayo input waa wixii la gelinayo dhan yaa qiimeynaya yaa roolkaas iskale gobol kaalim zoon kaalim dowladda dhexaale waa in la qeex hawl dhib yar maaha evaluation marka wixii time kasta intaasoo shaqaala way galeen intaasoo meetaa waa la geliyey intaasoo time ahaa waqti baa la geliyey intaas gaadida la soo iibiyey oo wixii hal la geliyey maxaa ka soo baxay wixii la rabay maxaa ka soo baxay shuruuca dhismaha hadduu ahaa haaf ma la dhisay ma la dhammaystiray ma la isticmaalay ma la beeraha hadduu ahaa ma la falay ma la beeray wixii ka soo dhacay ma la wixii marka wixii ka soo baxay evaluationka yaa sameynaya siyaasaddii lagu sameynayey evaluationka waa in iyaduna ay sii qoran yihiin loo dhammaystiro impact assessment mashruucii la qabtay ee la qiimeeyey in budyadiisa inuu sax ahaa ee wixii ka soo baxay inay sax noqdeen natiijo intee la'eg buu ku reebay raadka tirtiridda macluusha gaajada intee la'eg buu horumarin keenay intee la'eg buu noloshii saaxadii dadka wax ka bedelay impact assessment waa in la sameeyo laakiin yaa sameynaya wey marka waxaanoo dhan oo aan la samaynin shirkadihii shidaalka lahaaba horta kow aynaan ka warhaynin waxay maalgeliyeen muddada lagula heshiiyey muyuu soo socdaa mayaynu ka qaybgeli doona maya uma warhayo arrin cusub wey waa haddii yani if there is will there is way bay gaaladu dhahda haddii jirto rabitaan in si toosa laynoogu hagarbaxo laynaga qaybgeliyo mar labaad baa lasoo bilaabi karaa shirsha intaasoo maalgelisay intaasay gelisay intaasana lagula heshiinayaa aad ka soo baxdana intaasaynu saaysaa u qaybsanayna marka kadib baa mashaariicda loo sameynaya implementation policy idinku waad ka qayb galaysaan bilow maan u malaynaya in waxaanoo dhan oo siyaasado policy ah in la hirgeliyey inay jirto ma u malaynayo marka barnaamijka qaybtiisa koowaad oo ku saabsanaa ajendaha deegaanku iyo zoonku iyo degmadu inay ka mid noqdaan maalgelinta ama khayraadka kasoo baxaya faa'iidada kasoo baxaysa in mar walba ajendaha la hadalayo ay ka mid noqoto saasi laga maarmaan u tahay saddexdii model la sheegayna waxa weeye midka hore dowladda dhexe ayaa dhahaysa deegaanku mashaariic soo dalbada annaga inii fulinayna midka labaadna wuxuu ahaa idinku framework iyo institutions iyo hay-adii iyo samaysta mashaariicdiini soo propose gareeya waa laynku siinaya idinkaa fulintii iyo controlkeedii iyo wixii iskale mid saddexaadna waxaa shirkadihii nidaamkii lacagaha looga qaybsanayey degmada iyo zoonka iyo gobolkuba canshuur bay saarayaan canshuurtaasa iyagu sanduuqyo ugu dhici say rabaan bay u develop garaynayaan iyadoo cidoba ku faragelinayn marka modeladaas si loo qaatana waa in siyaasadan implementationka la fuliyo oo la dhammaystiro oo la sii qoro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu